musharax xasan dugule iyo musharax kale oo kulamaan ayaa magaalada hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen taageerayaashooda warkan waxaa magaalada hargeysa inooga soo diray wariyahayaga cabdiraxmaan ibraahim murashaxiinta muuse maxamed ducaale oo u taagan golaha deegaanka ee degmada hargeysa iyo xasan cabdi maxamed oo sharaxan golaha wakiilada somaliland ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada hargeysa maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay oo laha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka oo maalmo kooban ee naga xigeen qabsoomidda doorashada ayaa waxa murashaxiinta iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha labada murashax ay socdaal ku mareen jidadka degmooyinka gacan libaax macan haaruun iyo maxamed moog gebagabadii taageerayaasha oo ay hor kacayaan murashaxiinta ayaa isku soo biyashubtay goob loo astiiyey inay taageerayaasha kala hadlaan murashaxiintu waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay cuqaal siyaasiyiin waxgarada oo kula dardaarmay taageerayaasha in maalinta doorashada codkooda siiyaan labadan murashax waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu labadaa xildhibaan codkeenna ku hubsano oo aynu soo saarno oo aynu qof dadaalno oo aynu hikayuga salaadda hore u diyaar garowno soo sidaa diyaar uma nihin waxaan u malaynayaa maanta labadeennaa xildhibaan inaan laba xildhibaan oo ka quwad iyo magaranaysaa ay taageero badani inay yar tahay inteenna halkaa maanta timi labada cishee hadhay qof walooba waxaad samaysaa inaad shaqayso ayaa lagaaga baahan yahay oo taageerayaasha aad wacyi geliso oo sida loo codaynayo aanu lambarku idinka khaldamin ha dhacday maalin dhawayto nin baa magac sheegtay tee talaan u lahayn buu sheegtay jif aqalkii reerka kalin isaaq baan ahay buu yidhi afar aranahoo raashin doontay buu la dhaxay nin caaqilahoo tee talliyi ma aha inuu dee nin raashin doontay raaco oo meesha uu yahayna uu garan waayo ma aha ninkaasi nin manna matala ma aha nin reerka u jiif caaqila jiif caaqilka guud ee reerka waxaa la yidhaahdaa cumar caaqil cumar warsame caaqil axmed caaqil hirsi baa la yidhaahdaa waa jiif caaqilka guud jiif caaqilkii labaadna waa jiif caaqilka caaqil xasan caaqil maxamuud caaqil xasan caaqil ibraahim weeyaan waa jiif caaqilada reerka kii guudna waa kaan marka hore sheegay waa nimanka hogaaminaya reerka waa nimanka reerka habsamida u wada ma jiro mana dhici karo nin jiif caaqil oo reer intuu raashin doontayna jiif caaqil baa leh taas waa ceeb weeyaan aad iska ilaalisaan lacag baa la sheegaya waa laysa soo weeraraya xisbigii kulmee dhaqaalihii waddanka ayuu ku dagaalamaya waxaa iska ilaalisaan in lacag laydinku hodo in laydin shukaansado in laydin xodxodto cid aynagu aynu cid cod kasoo xodxodonno mooyeenayaan cod laynaga xodxodani cid aynu cod kasoo xodxodonno mooyeenayaan cod laynaga xodani waxa weeye saacadda bacadka waxaynu taagannahay waa inaynu u hiilinno labadeenna xildhibaan oo aynu ugu hiilinno codkeenna iyo farteenna haddii ilaahay yidhaahdo waxaan anigu ku darayaa hal eray oo keliya ayaan ku darayaa xisbiga kulmiye iyo musharaxiinta ka sharaxan iyo qaar badan oo kale iyo qaar waxa weeyaan meelaha jooga intuba waxay isku dayayaan codkeenna inay lacag siistaan lacag lacag miyaynu yeelaynaa lacag lacag ma yaalnaa lacag ma qaadanaa magaceenna ma dilnaa karaamo darro mayaynu yeelaynaa farteenna iyo inaan iibinin sumcaddaadu waxay ku jirtaa codka ood maalintaa ku hubsato oo aad codayso oo waxa weeyaan labadaa musharax aynu codayno waa mujaahid iyo brofesor weeyaan ciddaynu wadnaa mujaahid xasan waddanka qori buu ugu soo dagaalamay imakana qalinku ugu hiilinayaa qalinka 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 mujaahid waxa weeyaan macalin muuse isaguna waxa weeyaan dadka ayuu maskaxdooda kobcinayay oo uu korinayay oo jahliga ayuu la jihaatamaayay waxa weeyaan inamadeenu waa inamo waaye arag ah waa nin mujaahid oo u soo shaqeeyey soomaalilay inaad uga soo shaqeeyey iyo nin mutacallim ah oo brofesor oo ka shaqeeyey dabadahana ka soo shaqeeyey soomaalilayna u shaqeeyey dadkana abaal badan kaloo wax baray oo qalinka yaqaana waxaa rajaynayaa inaynu deedigeennanu mid aynu ku guulaysanayna inuu yahay sawmaaha ugu dambayntina waxaa halkaasi kala hadlay murashaxiinta muuse maxamed ducaale iyo xasan maxamed cabdi oo dhankooda u mahad celiyey taageerayaashooda tirada badan leh ee maanta cududooda muujiyey dadweynaha sharafta badan ee taageerayaasha dhammaantiinba waan islaamaya aadna waan idin soo dhaweynayaa maalin jimcada waxayna tahay waqti badan ma hayno waxaadna leeyahay guul iyo gobonnimo waxaynu
الرحمن إبراهيم تلفزيون كصومالي كيبل هرجيسة.